waxaan filayaa waxa weeye xafladdii aaba munaasabadan daafurka ah saaxiibaday waa in barankayiri waxaan rabaa laba noqdoo gaagaaban inaan halka ka idhaahdo iyadoona ahay in khudbadaha ay ku qoran yihiin dad tiro badan waxyaalaha ururka laga muujinayo sidii ugaas maxamed oo kaleeto arrimaha colaadaha iyo dimojisiinta waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo midna waxa weeye dowladihii hoose dhismahooda degmooyinka hadda xorta ah arrimaha dib ushiisiinta colaadaha jira runtii ilaa 20-kii beri oo ugu dambeysay waxaan ka mid ahaa waftigii madaxweynuhu hogaaminayay waxaan maqnay kuwo aad u fara badan oo inta badan ay tahay gobolka mid waxaan ka soo galoonay degmada cadaado soo maray kalinsoor ilaa iyo afar waaxaan gaarnay ilaa hubi aan caawi joogno runtii muddada iyada ah annagu meelaha colaada rismiga ay ka jirto waxaan la aqoonsanay gelmudug ah laba meelood meel waxay ahayd deegaanka bandiirintii ku aadan oo degmada gardogo dadka ka soo jeeda iyo degmada bandiirinta ay dadka ka soo jeeda muddaba dagaalada u dhexeeyay dheer arrintaas waa la socotaa oo bisha 10-keedii bisha 11-keedii baa si fiican loo soo gabagabeeyey dabshiisii fiican baa laga galay waxaa lagu gabagabadoonlagu gabagabadi doontaa bishaan aakhirkeeda haddii alla idmo degmada degmada galdogo meesha kale oo colaada rasmiga ay muddo dheer 40 sano ay ka jirtay waxa weeye aaga dhalinsoor iyo dhabanta u dhaxaysa iyo beelaha halkaa dega iyada waxaa noo qorshaysan bilowga bisha soo socota oo julaay inaan u fadhiisano haddana qabaqaabadeedii rag halkaan jooga oo iska mid oo jeneraal gordo iska mid yahay baa berriba bixi doona oo arrintaas qabaqaabadeedii geli doona haddii alla idmo meelaha kale runtii oo colaadaha hadda sida ugaas uga hadlayay waa ka warqabnaa ma ahan colaado beeleed ma ahan waa colaado ku dhexeeya dad baraago iyo ceelal beele ka qodaaye ma ahan colaad qabiil oo sefayna ma ahan iyadana waxaan rajaynaynaa markaan aan gaarno waqooyiga galgudug arrin iska dhammaan doonta horey waxaan u ilaalinay intii dhegaysatay galmudug waxaan u ilaalinay markiiba waxaan aragnay intii aan ku jiray hawsha wasiirada la dhaarin waxaa soo baxaya dhowr meelo in gacanka hadal ka dhacay oo ay ka mid tahay qalanqalle oo ay ka mid tahay frankfort ay ka mid tahay waxaan ogaanay inta badan dagaaladaas waxay saameynayeen meelo boqcalaa oo noqonahaydo ama ceelal waxaan ka soo saarnay inaan meel dambe oo ceel ah la qodi karin aanbaraan aan ogolaansho aan dowladda ayna ka haysanin weli dadku waxay u barteen dowlad la-aantii inta aan safarka ku jirno gabcagabcays badan baan maqlaynay laakiin waxaan rajaynaynaa iyaguna inay muddo gaaban ay ku soo gabagaboobi doonaan ma jirto runtii colaad laga walwalo oo maanta ka jirta gelmudug runtii ma jirto meelaha ay ka jirtaan qorshahoodu waa loo dhammaystiran yahay waxaa kale oo aan rabnaa noqdada kale aan rabaa inaan ka hadlo waa arrimaha maamulka 6 degmo oo xorta ah 3 kamid oo ay hobya ku jirto waxaa nooga socda inaanu ka dhisno maamuladii deegaanka oo haddii aan kuwaas la dhisin oo aan la samaynin runtii ayna suurtagal ahayn in sharcigii iyo kala dambeyntii iyo amnigii ay ka hirgalaan dhulka waxaa arrintaas lagala shaqeynaya dhammaan siyaasiyiinta galmudug oo ka soo jeeda deegaamada cadaado iyo gaalkacyo meel fican bay marahayaan kanna wixii berri laga bilaabo waxaan jecel lahay inaanu habraacay annagoo raacayna aan hore u gallo waxaan jecel lahay muddo ka yar 6 bilood 4 bilood inay noogu soo gabagaboobaan maamuladii deegaamadaas oo aan isleenahay waa saldhigga nabadgelyada saldhigga horumarka saldhigga muxuu ah wada noolaanshaha iyo midnimada saldhigga joojinaya wixii nooca khilaafaada iyo dhibaatadii deegaamada ka jiray waxaan ku soo gabagabaynayaa caawa waxay la tahay reer galmudug iyo dadka soomaaliyeed oo dhan duul bay u tahay in la daafuro dekedda hobyo oo caawa cid maqan ayna jirinin waxgaradkeedii madaxdeedii salaadiinteedii qof ka maqan uusan jirinin
waxaan ilaahay ka rajaynaynaa ilaahay subxaana qaadi rajadana iyo himiladana inuu nagu guureeyo. waxaa caawa meel kastaba hadda joogay dadka galmudug ku abtirsada iyo dadka soomaaliyeed ay isha ku hayaan waxa weeye dhismaha iyo dhammaystirka dekadatan. waxaan filaynaa waxa weeye dad badan inay sabrays ku tahay madaxweynaha naga sida degdega ah oo ka muuqatay runtii himiladiisa inuu caawa halkaan isugu keenay galmudug wadanka madaxdiisii. waxaan rajaynaynaa lix bilood ka yar inay noogu dhammaan doonto. annaga waxaa naga go-aanay inaanu amnigii iyo maamulada dhisi dooni iyo meelaha shaqaaqooyinka ay ka jiraanba muddadaa ka hor inay naga soo gabagaboobaan. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.